waxaana lagu eedeeyaa maxaa kan raqiiska u soo dooratay oo maxaa u dooran weysay Pfizer iyo Moderna iyo Johnson oo mardhow isaga naftiskiisa la ansixiyey. Well, horta aniga waa lay kaalmaynaya. Codsiga markaan bilaabaynay iyo wada hadalka, waxaa naloo soo bandhigay Pfizer, Moderna iyo AstraZeneca Oxford, kan hadda annaga aan qaadanay oo aan rajaynaya idinkana inaad wada qaadatiin. AstraZeneca Oxford waxaan ku dooranay, waa tallaalka ilmaheenna aan tallaalno hadda aan ku hayno cold chain-ka xamar jajab meel walbana lagu hayn karo. Waxaa lagu hayaa +2 ilaa iyo +8 degrees. Pfizer aad u qaali yahay. Midda kale -70 degrees aan lagu hayaa magaalada. -70 degrees meel lagu hayn karo ma jirtaa. Iskaba dhaaf in diyaarad la saaro, Jubbaland la geeyo, Gada la geeyo, Hirshabeelle la geeyo, Garoowe la geeyo, maaha meelahaas. Sodomeeya xarun caafimaad degmooyina la sii geynaa oo noo yaala cold chain-kii ilmaha lagu tallaalay. Taasaa horta nagu qasabtay inaan qaadanno. Marka labaad, annaga waxaan rabnaa, waxaan la siinaa inaan dadka dhan wada gaarsiino. Hadda tallaalka waxaa ka taagan xoogaa muran dad welwel yar, maaha idinka iyo dadka banaanka, laakiin shaqaalihii caafimaadka loogu talagalay naftirkeeda in la siiyo qaarkood weli aanan qanacsanayn. Waan rabnaa hadda inaan ku qasabno isbitaalada, weliba isbitaalada dowladdan ka adagnahay, inaan dhahno miimaanaysa ma soo shaqo gelaysid, dadan kugu bedelaynaa, haddii kaleeto waa inaad qaadato. Sababta marka horeeto wax shartooda aan ka waswasayna ummadda uma qaadileen, ummadda u dadaalnay oo aan u raadinay oo aan u barya tagna waa. Sababta aan isugu bilaabayna waxaa waaye in ummaddeenna aan tuso billa calaykum ma aqbalaayo mana samaynaayo. Hooyaan ahay amba inaan noolaado oo cunugtayda aan korsadaan rabaayo, waxaana aniga qaadin cidna uma qaadaa. Laakiin ogaada waxaa laga soo maray barya aan caadi ahayn. Waxay ahayd 1,224,000 inay imaado. All of a sudden waxaa laygu yiri waxaa imaanay 300,000 qaybiya. UNICEF logistikada qaadis. Logistikada xataa waa nalaga bixinaya ogaada. Safiirka Chinese-ka ma kuu soo raraa mise waa soo raran kartaa? Ma ii soo rarana eri. Ma raran kare ii soo rar. Ma u baahan tahay cirbadaha? Cirbadahan soo raacinaa eri. Ma ka xishoonaayo waa lay kaalmaynaa. Waa baahanahay sababtoo ah waxa aan rabnay inaan badbaadiyaa ka weyn. Inaan badbaadinno waa badanna. Tallaalkii waa la keenay. Maamul goboleedyada waa la qeybiyey. Qaybta maamul goboleedka, maamul goboleed kasta asaasoo qeybiyey. Asaasoo sheegay. Waxaa la tallaalayana dadkoo dhan ma wada aha 20%, maadaama ay tahay population-ka. Doorasho waxaana la siiyey inaan kala hormarino oo shaqaalaha caafimaadka, macalimiinta, booliiska, dadka waayeel, dadka front line. Idinka naftirkiin front line ati. Waan rabi lahaa inaad naga kaalmaysiin inaad mararka qaarkood imaadaan, aad ku hormartaan dadka nugul oo idinka idinku jira inay imaadaan, qaataan shacabka ay tusaan. Sababtoo ah qof walba wuxuu ku xiran yahay dad badan oo dhageysanaya. Taas waxa waa shaqo weynana la qabanleed. Intii imaaday oo runtii codad noo duubtayna aad iyo aadan ugu mahadcelinaya. Maamul goboleedyada iyagaa soo qoray iyagoo ku salaynaayo inta ay tallaali karaan. Annaga ma qorin, waa dhex joognay liiska iyagaa soo diray. Micnaheedana ma aha intaas haddii la siiyo lagama daba tagaayo. Waxaan ugu talagalnay maadaama May iyo June uu dhacaayo kan hadda 3 bilood ahaa, intii la keenay Soomaali ahaan aan ku wada heshiinay inuu noqdo first dose. Kan waa mid u baahan 2 dose oo u baahan 8 ilaa iyo 12 usbuuc in tallaalka labaad la qaato. Annaga hadda waa wada tallaalaynaa. Waxaan rajaynayaa intaas Chinese-ka inuu imaado, Chinese-ka intiisa kalena 400,000 uu qabto. Wadamada carabtu waa u cidirsaday. Wadamada Islamic Conference, Organization of Islamic Conference waa u cidirsaday. Dabcan xafiiska ra-iisul wasaarahana ka codsan doonaa intii la gaari karo oo sida Turkiga iyo kale iyagana cod dheer in lagu gaarsiiyo, in tallaalka la keeno, la duro, yacni laga hortago. Tallaalkaas
hadii hata ay dhacdo qofka in cudurka uu ku dhaco la qadar Allah waa wax u qabanaya sida hergabo kala sidana loo sheego qubaraa ka shaqeysay waxaan nasiib u leenahay laba nin oo Soomaali ah oo qubaraa ah oo dadkaas la shaqeeyay oo si fiican u yaqaan inaan engage gareeyo saaxiibannahay ay naga la shaqeeynaayeen saddexda bilood waxaan annaga kaliyeen go'aan gaarnay ma aha waxaan aad ugu taxadirnay waay waxaan annaga soo istaagnay waan life isugu durnay waxa waa inaan dadka ka qancino in la qaadashada ay tahay wax muhiim ka hortaga wuxuu ka fiican yahay gadaalka orodka iyo daaweyska magaaladan allah ilaahay ma dhaho halkii qof afar uu sii qaada uu sii qaadsiina afarta mid hadduu afar sii qaadsiin milyan waxay tagaysaa inaad waqti aad u yar isbitaaladeennana waa aragnay